Hagag del Niro, Crunchyano in accent, and Corso de Nuva, Corso de C, Ashurkane, Shanat, Manto Handuni, and Arkana, and Kalasharho, Basic C Arithmetic Operation. Handuni and Arkana, and Kalasharho, Basic C Arithmetic Operation. Hala Basic C and sit out through so Arctan, tutorial in Hore, and Harijan tutorial key lavats at the head melons in Ohio, the Basif Mahazuto. Lakin waxaan sameeyay waxyaabo sidaan oo kale xiriirka marka aan qabsano durbadiibina ku shubno aan hal tiro kadibna ay waldaano kadibna aan sameeyno soo bandhig kadibna aan ku daba qabano in line qaabkan waa qaab jiro qaabkaas ayaan sameeyay jirna balse kaliya qaabkan oo kaliya ma ku ekidma fursado kale oo ku banaayeen aad ku sameyn kartid waxyaabo kale waxa sameyn kartaa sidaan oo kale afar lagu darashaan variable ka inuu inuu dhaho markuu wareeso inuu inta ka soo xisaabiyo 4 lagu daro 5 waa meel inuu dhaho 4 shan ku dar waa 9 halamke 9 ka soo baxdo kadib uu ku shubo x waa adigoo sidaan oo kala dhaaday 9 kaas waa adigoo sidaas oo kala dhaaday markuu ugu wareeso xisaabtan soo sameeyna kadib variable ka ku shubo kadib la soo bandhigaa bal calaamada isla aran waa plus 4 shan ku dar ah hubin code keenna 9 ma yahay sadarutan waa sagaal waa saxan calaamadan hadii aad balaasta aad raadinayso keyboardkaaga waxay ku taala calaamada backspace ka laala hadii aad naftirkeeda u jeedin enter ka ku kor waay okay backspace ka ku taal kadib calaamada balaas ka raadi aan waxa jira idan operator kale kaas oo la calaamada ka jar hadii aad rabto kaas waa main kaas ka jira qaadanaysa kaas afar shan ka jar waa hal sida ogtihiin balaas ka xaqiijino aan ka dhigno waa main 1 wuxuu qaadanaya calaamada weyn tiradeeda nambarka weyn calaamadiisa waana minus kan plus oo wataa and hadii aan rabno multiplication hadii aan rabno calaamada ku dhufo waxa laga yaabaa inaad dhaahdo x waa laga yaabaa inaad saas lacal u qaadato saas waa macnaha marka aan anaga gacanta aan ku qorino balse marka aad computerka isticmaalato waxaad isticmaalaysaa calaamadan oo star calaamadaas oo ku taal 8 korkiisa waxaad shiriixaysaa shift 8 arriyaysa kadib calaamada starka ku qormayso 8 keenan nambarka 8 ku taala kadib aan fiirino 4 shan ku dhufu waa 20 sida ogtihiin bal aan iska xaqiijino 20 sida ujeedin balse calaamada oo divisionka markii aad isticmaalaysa integer waxyaabo ayaa isbedelayo waxyaabahaas waa xoogaa waxa laga yaabaa inuu ku wareerto balse waxaan u sharxayaa si fiican aad fahmi doontid calaamada aan qaadano aan bal aan qaadano tiro weyn 20 loo qiyaasi shan sida ogtihiin wuxuu soo saarayaa bahalkeena 4 kombiyuutarkeenu waa saxan yahay waa sababtoo ah 4 shan ku dhuf walaatan shan cabir ku dhuf walaatan wuu saxan yahay balse tiradan tiro uu saxan waa isku haddii tirada ay jajab leedahay ee tirada u qaybsamin wuxuu soo saarayaa koodkeenna wuxuu soo saarayaa keliya tirada whole numberka wixii jajabka uu iska riiba lacala haddii ay kuusoo baxaan 5.3 oo kale haddii ay kuusoo baxdo bontriga uu iska reebaa kaliya 5 ku soo qaadanaya maxayna dhaatada isticmaalaysa waxa waa inti waaye looguna ma tala gelin tiro dhibac leeyahay in lagu xareeyo inti si ay taas u dhacdo marka wuxuu iska tuurayaa wixii bontiga ka dambeeyo kaliya wuxuu soo qaadanayaa wixii nambarka si macnaha taas aan ugu gudbno waxaa jira operator kale oo la dhahayo majual bal horta aan tusi tiro oo macnaha aan si saxan isku qaybsameyna shan loo qaybiyey lamo haddoo kale shan loo qaybiyey labo bal aan fiirino si sax ah isugu dhammaanayso shan loo qaybiyey labo 2.5 laga rabaa si aad u jeedin balse wuxuu na siiyey kaliya wuxuu na siiyey labo haddii aan remainderka aan raadino remainderka haddii aan raadino remainderka waa 1 sida kusoo baxday waan cadeyn doonaa haddaan wax yar niila wadaaga remainderka waa 1 haddii aad rabto remainderka waxaad isticmaalaysaa calaamadan la dhaho majual waxaan ku taalaa shanta shifty 5 arriyaysa calaamada majwalka waa kana remainderku waa 1 sidaad ugu jeedaan sida kusoo baxday hadda idinla wadaaga bal hal mar aan idin geeyay meeshaan aan kan hore usoo sharxay idinkaan igu celsho kan iska anba asiga dhanba iska titiro waxyar asidan aan titiro xoogaa waxaan ku mashquulay xoogaa waxaan tirayay koodkii hore balse aad u aragtaan waxa aan sameynay hal mar aan koodka aan i tusiyo
بعد شن لو قيبي لابو شن لو قيبي لابو واحد لقرا 2.5 and هدي أدر ترمينر هنا استمع عشرة واحد استمع على سعلام داس مجوالك سيدي ونكو ماتي حد دائع ربعنا نتوسيو هدي أدر سوق على تي مركي معنا وقيبي هدي أدر سوق على تي عندي أياد أركيسة بحال مرة نتوسيو وقيبي دا ما حقا وحير وحير يسيوغا وحسان عمل اهد وقوقها اني نسحنين بلسي وكتو صالح يعني قالينا سوقاته وحقا حد ياد وقيب يحسوستو وحن نسي شن وده وحاق شن يسا شن بنان كانوا حكوتا لله حد ياد وقيب هرو سوقاتي سلاقافك مشقيا وفضنا وقتاي بس هاد يعان سوقاتي انا هاد شرحايا أنا نسي وحال نقول بعيني وحلاه لقوله بتاعي أوكينا يشان أم بس يد ويا وحلاه لقوله بتاعي شان أوكينا يو ولا حلاه لقوله بتاعي أوكينا يشان أم بس يد ويا and هديا لب كده فوا ميغا وحال أقبلان لب هال كده فوا لب كده فوا أفر and لب ستح كده فن وله تركب هذا مرة من وحكينا بس يد ويا تردو كده ميغا والله لب كروسار كور لبا كبدا سيادية جدين ميغو اللاو اللاو كدف مؤمسة وافر وافر افر كبدا شن افر كجر وميغو واخل رميندر كسوبة حي اهداي انتو سياي واكنا قاب كاس قاعد دا سين كسوبة حي فضل محارجي هدياد اقايب دا صوبة رطي طبعا كوف ضد حي هدياد اقايب سوب فهمين فضل اقايب اللبادو عشرة دياد كقاطو عايز باي والقب سنسا محان دوني اهدنا xeer kale oo yar inaan idin la wadaago markii ay variable-ada markii macna operators-ka ay bataan operator-ada qaar ayaa kala xoog badan qaar kood ayaa kala horeeyo sida tusaale hadda ay wuxuu la mid yahay aan labo lagu daray saddex oo lagu daray karibaya labo lagu daray saddex oo lagu dhuftay saddex tusaale hadda ما بريت ريسك أنا محيط بدن مركزتا على مدى ملتيبيكيشن سيقاد وحوك بلاوة سدح سدح كله فوا ميغو سدح سدح كله فوا سقال سقال لاو قدر تماني كو بلان فيرنو أنسو باندقنو بلانسو باندقنو انلاين سال sidaa jidin wa tumani ko asigu wuxuu ka bilaa computerka inta uu bilaa adiga waxa laga yaabaa inaan inta ka bilaado saddex aan laba saddex ku dar laba saddex ku dar meego ah waa shan kadibna shan aan saddex ku dhufato oo toban iyo shan ay ku noqoto aan hadii aad rabto in lagu markuu u horeeyo la sameeyo hadda markasta waxa weyn calaamada multiplication-ka kadib waxa weyn division-ka balse hadii aad rabto in inta laga bilaabo labo lagu daray saddex hadii aad rabto kadib markuu hore in la sameeyo waxaad isticmaalaysaa calaamadaha bracket bracket fure kadib bracket xire kadib computerka markasta waxaa awood sareeyo bracketka waxa laga bilaabaa waxyaabo bracket ku jiro kadib waa lagu dhufanaa intan ka aad wuxuu sameynaa laba saddex ku dar meeqa waa shan shan saddex ku dhufato mi shan balan isla aragno aan sidaa u jeedin waa tumani shan koodkeen waa saxayahay haddii aad rabto inaad mar kasta ood koodkaaga aad ka ilaaliso waxyaabo wareer maxay hadii aad qof aragto oo parentheses-kan aan ka baxsho bracket-idan aan ka baxsho ee qof koodkeen aragto waxa laga yaabaa inaad ka bilaabo ambaana inaad ka bilaabo ee waxyaabo wareer oo ku dhaco si taas ay u dhicin waxaa mar kasta muhiim ah inaad bracket isticmaasho aanan fiican dhammaan wixii aan rabay intaan dhammaan wixii aan rabay inaan la wadaago aan intaan ay ahayn fadlan hadii aad video ka heshay fadlan laagsaa aan si aad ugu soo biirto bahda kulmiye technology waxa lagaga baahan yahay inaad subscribe saarto maadsanid.